socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirno dadaal socday muddaba oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa in la socono dhaqdhaqaaqa dadka ee kasoo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulkaa soo maraan, ama badda, ama cirka. Halkaas waa meesha ugu horreysa inu kula socon jiray dhaqdhaqaaqa iyo isbedelka xaaladaha ee xanuunkaasi. Muddo dhoweyd waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaa ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe, oanu daba soconay oona xaaladooda caafimaad la soconay. 24 qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheeganaa bulshada reer Soomaaliland inay jiraan 3 kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay wanaagsan tahay. Wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Boorama, labada xaaladooda kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan 2 qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ku soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhameyno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynaa wax la hubiyo oo aanan xataa aanan ku deerin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro waddamada jaarka ee uu yaallo muxuu hale shaybaadhada kuwiina ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyan aanu bulshada u sheegno xanuunkaas uu jira, waana marka laisku geeyo 5 kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay laba xaaladoodo dambana gacantaan ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa isna dhankiisa ka hadlay baadhitaano dheeriya oo ay dalka ka sameeyeen, iyo sidoo kale fariimo caafimaad oo u diray bulshada. Waxaa jira dad maalin walba aan screen gareyno oo waddanka meelo kala duwan ka soo gala. Shalay waxaa la taskareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka ka soo galay 1676 qof oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaasi ka muuqda uu lahaa. Badi dadkaasi waxay ka soo galaan dhinaca Ethiopia ama Wajaale. Sidaan horeba aan u sheegnay, maji waxaan inoo karantiinimaysan oo karantiinka inoogu jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intii kale way baxday. Waxa kale oo iyaduna jirtaa inay diyaar yihiin isbitaaladii iyo meelihii aynuugu talagalay dadka, maadaama ay kaysas xanuunkii waddanka jiraan. Waxaan bulsho weynta kula dardaarmaynaa, kow, inay ilaaliyaan nadaafadda gaar ahaan xagga farxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta. Inta ugu badan waxaan lagu yaacay ee afka lagu xidhanayo, sanka lagu xidhanayo, waxa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda. Waxa kale oo iyaduna muhiim inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo. Waxa kale oo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamada durilihi uu gurigiisa joogay ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo. Waxa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imiga u bilowday oo u shaqaynayo nambarkii 92 ay dhahaa oo lasoo garaaci karo, oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii calaamada isku arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiidhsiinayo, iyo wixii talo uu ka qaadanayo, iyo fariimo wacyigelinina uu ka dhagaysan karo.